si loo dhaqangeliyo shuruucdii ay dhawaan soo saartay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo waxa ay sameeyeen howlgal ku saabsan dhaqangelinta shuruucdaasi, sida helidda leesinka darwalnimo, saxnaanshaha taargada baabuurka iyo kuwa kale. Ciidamada ayaa inta ay ku guda jiraan howlgalka waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka qaybihiisa kala duwan, iyagoo ka jawaabaya amaro horay uga soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo. Taliye Cabdishakuur Sheikh Dayib, oo ah taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo, ayaa xafiiskiisa warbaahinta ugu waramay howlgalkani iyo ujeedka uu ahaa. Cilaamkii baan weliba ugu celcelinaynaa marar badan. Si guud waxaan u rabnaa dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan inay sharciyada u hoggaansamaan. Wax danoo qof gaara looga leeyahayna ayna jirin, sharcigana loo siman yahay ka dowladda ah iyo ka shacabka ah inay mastaa darajo u yihiin inay sharciyadooda qaataan, ayagayna dantooda tahay. Waxaan rabaa inaan isla barnaamijka dhexdiisa ku daro leysanka iyo taarikada iyo kiristimaaluhu waa barnaamij sharci ah oo dowladdu dejisay weeye. Waad arki dad badan oo si qurux badan sharciyadii ugu hoggaansamaya, iyo dad badan oo weli warwareeg ama luuqluuq ku jira. Waxaan leenahay barnaamijka amar baa ka baxay, dowladdu go'aan bay ka gaadhay, hay-adaha loo xilsaaray si sharci ah la rabaa in loo meel mariyo, dadkuna intooda badan way u hoggaansan yihiin. Inaa yaryaree luuqa ku jirtana waxaan leenahay idinkuna caadi iska dhiga. Taas waa qodobkaas. Waxaan ilaaminaynaa dadku ma qurux badno in qofka la soo qabto oo meel lagu xidho oo uu maalmo camal la'aan ahaado, wax macno oo badan oo ku jiraa ma jiraan. Waa sanadkii shanaad, inta sanad canshuureedka la bixinayo. Marka dadka waxaan rabnaa inay dowladnimada u gudbaan oo ka gudbaan qabashada. Way garanayaan wasaaraddii maaliyadda, way garanayaan wasaaraddii gaadiidka, way garanayaan laamaha laga qaato kiristimaalaha sida JZC oo kale, iyagoon qofka la soo qabanin oo waqti badan laga luminin. Saarowdan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.